كليه قلبكيدي ودمهستري هي يا لايبراري جيدي ودا قلبايسن هي او بوغتي لو باحنا ادي اد باد امهدسنتهي هورتا مركه هوره waxaan ka bilaabayaa jaamacadda umada Soomaaliyeed asaaskii tacliinta sare oo waxbarasho heer tacliinta sare ah waxay ku bilaabatay waagii talyaaniga dhulka joogay laba macahad buu sameeyay istaduuto wax la yiraahdo oo dhaqaalaha midna dhaqaalaha tahay midna sharciga tahay oo uga baahnaa inay soo saaraan hawl wadeenno labada xirfadood midna dhaqaalihi tahay midna sharcigii tahay oo ay dowlad markaa la dhisaayo ay u baahan tahay labada baahiyood baa waxay keeneen in labadaas macahad la sameeyo heer jaamacad ma gaarsiisneyn ilaa dowladdii maxamed siyaad barre allahu naxariisto oo madaxda ka ahaa ay timi markaas baa heerkoodii waxaa la gaarsiiyey heer jaamaca kulliyado inay noqdaan dhammaystiran oo ay bixiyaan barnaamij waxbarasho oo afar sannadooda midna yahay sharciga midna dhaqaalaha yahay waxaa ku soo xigtay iskaashi dhex maray dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya oo markaa jirtay sidaad og tahay labada kulliyadood oo hore waxay ahaayeen kulliyado maamulka iyo sharciga ah laakiin dalkii wuxuu u baahan yahay in la soo saaro aqoon yahanno xaggii wax soo saarka iyo cilmiga sayniska oo naturalka in la helo baa loo baahnaa dadkaas dadka markaa dalka jooga oo maamulkiisa ka qayb galay oo ama warshado yaryar ha ahaadeen ama barnaamijyo kaleeto oo waxbarasho ku jireen waxay ahaayeen dad dibadda markii hore waxbarasho deeq waxbarasho loogu diray kadibna jaamacada dibadda ku soo qaatay oo dalka maaratay ku soo noqday bay ahaayeen dadkii marka soo noqday oo dibadda wax ka soo bartay waa yaraayeen dad ka fayn kara horumarka dalku u baahan yahay xagga cilmiga farsamada iyo wax soo saarka ma ahayn dowladdu waxay marka qaadatay go'aan ah in la dhiso kulliyado cilmiya farsamo ah oo ay ka soo baxaan howlwadeenadii aqoonyahanadii maamuli lahaa qaybaha dhaqaalaha tooska u taabanaya iyo wax soo saarka waxay dowladda Talyaaniga kula heshiiyeen inay ka caawiyaan in dalka laga dhiso kulliyada beeraha afgooye la foole meel xoogaa dhinaca ku haysa baa laga dhisay maxaa yeelay haddii wax soo saarkii beeraha halkaasuu ku yaal kulliyaddii machadkii waxbarashada oo markii hore ku bilowday Teachers Training Center NTIG loo bixiyey jaamacad baa laga dhigay macallimiinta ka soo baxaysa waa in noqdaan heer jaamacadeed si aqoonta kor loogu qaado dugsiyada sare iyo waxbarashadii maarag halkaa labada kulliyadood baa laga furay marka waxaa kaleeto ay Talyaaniga ka codsadeen kulliyadda beeraha maahane inay la dhiso kulliyaddii xanaanada xoolaha oo iyaduna dhaqaalaheenna waxay u tahay lafdhabar beerihii iyo xoolihii waxaa tan saddexaad oo soo raacday waxay noqotay kulliyaddii caafimaadka dadka ilaa caafimaadka dadka waxaa loo baahan yahay in la helo dhakhaatiirtii in dalka laga soo saaro tan ku xigtay waxay ahayd kulliyaddii injineeriya ilaa dhaqaalaheenna wuxuu u baahan yahay in la helo khubaro injineerinka ku takhasustay oo wadaniyiin oo dalka laga soo saaray oo horumarintii maxaan ku iraahdaa jidata hadday noqon lahayd gaga diyaaradeed hadday noqon lahayd dekada hadday noqon lahayd magaalada dhexdeeda balaanikeeda iyo dhismahii ma garanaysa mid gaara iyo mid dowladdu leedahayba
injineeradi shaqada aqoonta lahaa in la soo saaro. Tan afraad waxay ahayd warshadana wuu baahna. Dalku waxaa ka soo baxaya ama xoolaha ka soo baxeen ama beeraha ka soo baxeen ama badda ka soo baxeen, warshadayn bay u baahan yihiin. Marka kulliyaddii kimika industriyale, kulliyadda cilmiga warshadaha ee kimikada baa iyadana lagu daray, oo kulliyadda kimika industriyale oo anigu aan macalinna ka ahaa, markii dambena aan hormuud ka ahaa, markii hormuudnimada aan ka tagana macalin ka ahaa, wax ka midana aan guddoomiye ka ahaa. Taasishanaadusoma tii lixaad waxaa la yidhi war waxaynu u baahannahay beerihii garannay, baddii garannay, injineeriyadii garannay, xoolihii garannay, dhaqaalaheennu intaasu ku dhisay xoolaha, beeraha iyo kalluunka, soo maa labadaas meel baynu saarnay. Waxbaa inaga maqan injineeriyadii ka soko, warshadihii baynu samaynay, soo maa weli waxbaa maqan. Maxaa maqan? Khayraadkii dabiiciga ahaa oo dhulka ku dugnaa iyo badda inaynu aqoonyahanadeedii helo, taasoo ah cilmiga geolojiyada kulliyad soo saaro khubaradii in aynu weydiiso. Lixdaas codsi bay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ula tagtay dowladdii Talyaaniga oo markaas karaagsi uu madax ka ah ra-iisul wasaareka, way ogolaadeen. Waxay ogolaadeen in lixdii kulliyadoodba la dhiso. Waxay ogolaadeen inay lixda kulliyadood dhismahooda, qalabayntooda iyo gacan ku hayntooda waxbarashadooda iyagu inay damaanad qaadeen. Kulliyadii waa dhiseen, mid afgooyaa laga dhisay, mid waxaa laga dhisay digfeer agtiisa oo cusbitaaladiiba ay ku dhowday, farsamadii cusbitaaladii waa inay braxi u tagaan, farsamadii u tagaan. Afartii kalena waxaa laga dhisay xaruntii Allahu naxariistay lagu magacaabay Gahayr, halkaas baa afartii kale kaamkaasa la isugu keenay. Markii dambena xarunta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed tii xamar oo halkan ka dhisnayd iyo taas, xaruntan weyn baa la dhisay oo European Union-ku ay maalgeliyeen. Marka isugu jirtay xafiisyadii iyo galaasyadii iyo laababkii iyo wixii oo dhan halkaas, iyo ardadu meelaysa hata iyo meelay wax ka cunto iyo hoolalkii ma garanaysaa bay ka koobnay. Barnaamij aad u weyn buu ahaa oo haddee intuu leegyahayna dhismihiisa Soomaaliya inta xamar joogta iyo intii ka soo baxday waa yaqaaneen inta jaamacadda kaamkay ku fadhidaa uu leekaa. Halkaas markii la soo gaaray waxay bilowday, waxaad ka soo qabataa mathalan lixdaa kulliyadood professorada wax ka dhigaysa dhammaantood Talyaani bay ahayd, af Talyaani baana wax lagu dhigi jiray. Dhammaantood waxaa dowladda Talyaaniga u xil saarayd inay u samayso gudaheeda, dalkeeda gudaheeda, hay-ad maamulaysa macalimiintaas in imtixaan kulliyad walba waxay u sameeyeen guddi Talyaaniga oo professora oo kulliyadda la shaqeynaya, oo ninka ugu sarreeya technical committee wax la yiraahdo oo Talyaaniga madaxu yahay. Mathalan dowladdii maxaan ku yiraahdaa kulliyadda caafimaadka waxaa madaxu ahaa guddigaas farsamada Talyaaniga laga sameeyey oo jaamacadda caafimaadka taageeraya, professor Stefanini oo ahaa dhakhtar weyn oo jaamacadda Roma mashhuurka ah, haddana derbiga ku dhegan yahay maxaan ku yiraahdaa taalladii loo dhisay oo ah kuwa ugu horreeya adduunka oo marka la yiraahdo surgery-ga qaliinka. Ayuu markuu isagii dhintana wiilkiisi baa meeshii noqday, Mario Stefanini baa isagiina ninkaasaa madax ka ahaa marka leednada maamulaysa kulliyadda caafimaadka ee xamar, soo xulidda macalimiinta iyo qalabaynteedaba iyo tababaridda macalimiinta Soomaaliyeed oo ay iyagu dadkay soo saaraan oo loo tababarayo macalimiintaas inay hadhow kala wareegaan. Waxaa loo tababarayay ardadii ka baxday kulliyadahaas lixda ah oo mid walba maamulkeedii leedahay, kii xamar ku yaalay iyo kii Roma ka jira, Italia ka jira, kulliyadaha kala duwan, mathalan kulliyada geolojiya iyo kulliyada kimika industriyale, baadaba jaamacadda baadaba ayaa saldhigu ahayd.
jaamacadda injineeriya waxaa saldhigu ahaa milaano, jaamacadda milaano oo injineerinka baa saldhigu ahayd. Jaamacadda maxaan ku idhaahdaa beeraha Firenze ayaa u ahayd meesha halkaasay fadhiyeen guddiga farsamada baa la oran jiray, guddiga farsamada ee kuliyadahaas caawinay. Macallimiinta waxaa loo soo saari jiray markii la bilaabayba, waxaa lagu bilaabay macallin macallin la helay oo takhasuskiisii iyo aqoontiisii dibadda ka soo bartay oo jaamacaddii horey looga qaatay, isagoo associate professor loo qaatay. Kuwaas waxaa ka mid ahaa aniga, waxaa ka mid ahaa professor Khalif Bile oo kuliyadda caafimaadka professorka markii dambena hormuud ka noqday, adigu tiro kooban. Waxaa ka mid ahaa professor Maxamuud Cabdinuur oo beeraha ahaa, dad sidaas ah oo takhasusaad PhD iyo heerkaas soo gaaray, takhasusaad soo sameeyay dibadda ka soo bartay baa soo galay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo markaa dhisan oo hormuudka uu ka yahay. Markii hore Sharif Saarax baa ka ahaa Allahu naxariiste, guddoomiyihii Sharif Saarax waxaa kala wareegay professor Axmed Ashik Bootaan, isagana waxaa ku xigay Muuday waa ogeyd. Markii dambena Gaani baa ku xigay, saasay isugu xigeen rektorada. Markii dambena waxaa ku xigay Abyan baa meel dhexdaasi ku jiray isaguna. Marka sidee loo qaadan jiray marka macallimiinta jaamacadda imanaysa, see loo soo tababari jiray baa ku xigaysa. Ardadii ka soo baxday 4 sano ka bacdi, halkaasi horta macallimiinta qaadashada macallimiinta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed halkaasay ka bilaabatay. Waxaana af-talyaaniga lagu oranayay somalisazione, af soomaaliga soomaaliyeen wey, corpo academico somalo per la università. Barnaamijkaas magacaasuu lahaa marka af-talyaani kulahaa. Waxa weeye soomaaliyeynta macallimiinta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kuliyadahaas. Kulliyad walba marka xeerka degsan oo jaamacaddu dejisay wuxuu ahaa tirada ugu horeysa kulliyad walba sanadka inta ka soo baxda qorsheheeda. Soomaaliyeenta waa inuu qorshe sanadkan meeqay qaadanayaan, sanadka dambe meeqay qaadanayaan, barnaamij bay kulliyaddii diyaarisay macallimiintii Soomaalida ahayd oo tirada yarad oo kulliyadda joogtay iyo macallimiintii Talyaaniga ahayd oo maadooyinka dhan iyagu dhigayeen. Maalan tusaale ahaan taydi baan u soo qaadanaya, kuwa kalena waa la mid. Kulliyadda Chemical Industrial waxaa meesha yaal. Marka qorshaha iyaga annaga waxaa noo ah tirada dadka aan u qaadanayno barayaasha jaamacadda oo kulliyadda ka baxaysa, kulliyaddaas sanadkaas inta ka baxaysa 10ka ugu horeeya maaha. Waxaanu qorshaysanay inaanu dhinaano 100 DH baa ugu sarreysa waxa lagaga baxayo jaamacadda, wixii 100 ka sarreeya 100 DH-daas intii average-keedu soo galo puntada ay kaga baxayaan jaamacadda, intaas inta soo gasha iyadoo aan midig iyo bidix la eegayn iyo reer la eegahayn, waxaa loo qaadanayaa barakaaliyaa loo qaadanayaa xeerkaasa kulliyad walba ka degsanaa ya. Xeerkaasna wuxuu ahaa xeer transparente oo xeer akademika oo nadiifa oo aan shaqo kulahayn, maxaan ku yiraahdaa nepotism iyo garabaysi iyo sheekadaas maaha, saas buu ah. Marbaa waxaa dhacaysa marka 100 DH-dii minimumka noo ahayd inaanu helo 5 keliya inay soo gasho, 5taasaanu qaadanayna. Markay suurto gasho kooriskaas dhammaaday, hadday 10 soo gasha halkaas annaga noo xadidan, 10kaba waa qaadanaynaa wey. Nidaamka qaadashadu sidaas buu ahaa horta. Marka dadkaa la qaatay waxaa shardi ah waxaan ku qaadanaynaa barnaamij ah kulliyaddu waxay leedahay waaxyay leedahay
مثلا أني تيدا وحيه ليدهي وحوي ديبارتمنت أنا بحنا استراكشر كأنا دياريه سميه وقت جي جبان سميه أنا هو جاميكا أناليتيكال كيمستري ديبارتمنت يا باجرت إن أورجانيك كيمستري ديبارتمنت يا باجرت أورجانيك كيمستري ديبارتمنت يا باجرت وحجر فيزيكال كيمستري ديبارتمنت يا باجرت وحجر ديبارتمنت لما أورجانيك تكنولوجي باجرت أو لابوراتوري سينتسيس وحاسو إيجاليا وحجر إنسترومنتال analytical instrumental department oo qalabka lagu shaqeynayo haday tahay x-ray haday tahay maxaan ku yiraahdaa mri haday tahay uv haday tahay infrared haday tahay ultraviolet instruments ka soo dhan waa instrumental ki lagaga shaqeynayo chemistry department ee leeda department kale to eleeday waxa weeye ambient chemical wax la yiraahdo macnaheedu Soomaali markaan ku bedelo waxa weeye industrial equipment department qalabkii warshadaha design code masawir code sharciyi ay ku shaqeynayeen yaani leejiyashi ay ku shaqeynayeen sharciyi ay ku shaqeynayeen mashiinkaas ku shaqeynayay wax soo saarka haduu yahay etop haduu yahay textile haduu yahay warshadii daawada haduu yahay warshadii petrolka haduu yahay warshadii bacrinta haduu yahay warshadii maxaan ku yiraahdaa dharka haduu yahay warshadii sonkorta haduu yahay warshadii saabuunta haduu yahay warshadii hargaha haduu yahay warshadii kalluumeysiga waxaas oo dhan iyo warshadii etop oo afko waxaas oo dhan inaan u soo saarno maxaa ku jira dadka ka shaqeyn laha aqoonyaha ka iyo warshada kale oo cusub halka marka departmentigaasu shaqadeedu waxay ahayd qalabka warshada kasta la dhigaayo oo equipmentiga dadkii aqoonta u lahaa oo ka shaqeynta qalabkaas ku shaqeynta qalabkaas diyaarinta naqshada qalabkaas iyo marka ugu dambeeya oo aanu gaarno inaan qalabka wadanka gudahiisa inaan ku soo saari karno dadka aqoonta laha departmentigaas ayaan u sameeyay waxaanu kala u sameeyay maadaama ay tahay industrial chemistry kulliyadda kimika weyn maadaama ay tahay meesha waxaanu sameeyay laba department oo kale department waa library departmentiga kale tuna waxa weeye store keeping anaga store keeping waa magazin magazinka cuntu ma taal magasinka chemicals bayaan kala duwan meeshaynu ku nool lahana waa meel aad u kulul dal aad u kulul weyn marka waxaan u sameeyay departmentigi shaqada qaban lahayd oo mid la mid ay ka jirto jaamacadda aanu ku xiranahay anaga oo ah waaxdi iyadu ilaalin lahayd chemicals ka aanu u soo qaadano inannu halkaan dadka ku tababarno magasinka ino tar marka ila 7 department oo saasaban ka sameeyay meesha barnaamijka marka macallinimada aanu qaadanayno waxay ku saleysan tahay inaanu waaxyahaas oo dhan macallimiintoodi inaanu abuurno kulliyada ka soo saarno oo u soo tababarno bay ku saleysan tahay shardi marka waxa aha markaanu qaadano qofka aanu qaadanay departmentiga aanu u qaadanay wuu ogyahay subaxii buu ka hawlgalaya laba sanadood waa inuu halkaa jooga oo macallinka madaxda ka ah oo talyaaniga ag fadhiya glasskii la gala maxaan ku yiraahdaa exercise-kii tababarkii maaragtay duruustii farsamada ahayd arkaa ka caawiya isagu soo diyaariya macallinku wuxuu qasbayaa in qofkaasu inuu barto yaad baad u maasigi fariisto maalin walba inuu glasskii fariistaan raba oo note qaadayo ya macallinku markuu darsiga dhameeyo bari hadaan darsi kale jirin inuu isagu fariisto departmentiga oo ardaydii halka ugu tagto oo ardaydii uu siiyo muraajaca wax la yiraahdo iyo exercise haduu darsigu u leeyahay inuu exercise ka isagu galo glasskii galo waa day xisaabaad tahay day calculation tahay day shaqooyinkaas oo dhan inuu qabtaa laga rabaa isaga
waa la carbinaya isaga laftiisa. Kii ku shaqaynaya analytical laboratory-na haddee laabkii buu ka shaqaynayaa, wuxuu la shaqaynayaa professor-kii buu la shaqaynayaa, wuxuu diyaarinayaa qalabkii ardadu ay ma garanaysaa wax ku baranaysay oo dhan buu arday walba miiskiisii ugu u dhigayaa qalabkii oo soo xulay buu halkaas tajrubada qalabka looga baahan yahay iyo kimikaalkii looga baahan yahay buu miiska u sii dhigayaa. Ma garan. Hadhow markii ay yimaadaan ardadii ay yimaadaan oo qof walba miiskiisa magaciisii saaran yahay iyo meesha ku shaqayn lahaa uu yimaado, warqad baa hortiisa taalo isagu soo diyaariyo ay ku qoran tahay qalabka hortiisa yaal, mid walba magaciisu wuxuu yahay. Masalan wuxuu leeyahay lombic, ya wuxuu leeyahay burets, watan lagu soo jeedo baarkiga liquidka lagu soo jeedo, wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa qalabka halkaa yaal, wuxuu leeyahay tan waa tii lagu kululeynayay, wuxuu leeyahay kan taagan oo halkan dhisan, waxaad ku xiraysaa qalabkaad ku xiraysaa. Hadhow haddii aragto in aad ku xidho reactionkaas hadduu kuugu soconayo stirer keliya in la walaaqo, qalabkii walaaqi lahaaba halkan ku xiraysaa, ku rakibaysaa tiirka uu ku rakibi lahaana kaas wey. Waxa halkaa ku qoran oo dhan mid walba waxa uu meesha u dhigay iyo shaqada uu ku qabanayaba warqadaas. Labadaasna markay dhammaato macalinkaasaa kaxaynaya wuxuu geynayaa jaamacaddiisa. Marka hore shardigii koowaad wuxuu ahaa inuu gradekaa buuxiyey oo ahaa sababtii keentay in loo qaato barakaaliye inuu yahay. Waxaa ku xiga bare, waxaa ku xiga bare sare, waxaa ku xiga iyo professor, afartaas darajo buu macalinku noqonayaa. Maaliya siduu u noqdo shuruudihan kuu sheegay buu ku imanaya. Waa inuu darajadaa keenaa waxbarashadiisa, waa inuu intaa ku yimaadaa. Si uu u noqdo bare, waa inuu maraa labadaa sannadood oo tababarka farsamada halkaasa iyo saddex sano oo uu Italy soo jiraayo oo ka soo diyaarinayo master's degree ila tar bachelor's ee darajadii koowaad baa 4 sano yahay. Taas markuu soo galoba baru noqonaya automatically. Barnimadaas marka maxay siinaysaa? Waxay siinaysaa ama inuu directly maadadiisa hore ula wareego. Waxaan go'aaminayaa macallimiintii isaga waxbaraysa department-iga. Taas marka waxay keenaysaa inuu halkaas barahaas ahaado laba sanadood uu wax dhigayay ugu yaraan. Markaas bara sare ayuu noqonayaa. Intii uu joogay halka kan oo labadii sano uu shaqaynayay halkan shaqaynayay, isaga iyo macalinku halkaas labadaa sano shaqadii ay qabteen oo research-ka ahayd, dabcan waxbaa ka soo baxayo kulliyadda paper-keedu ku journal-keedu ku soo baxaya dibadda aadi maayo. Waxa dibadda aadaya labada saddexdii sano uu xaggaa jiray, sanad walba wuxuu sameeyo waa in paper ka soo baxaa oo paperkaas la faafiya. Paperkaas hadduu jaamacadda ka gudbo wuxuu galayaa journaalka ay soo saadho Associationka Chemistiga Italy, Associazione Ingegneria Chimica oo Chimica Industriale oo Chimica, saddexdaas sector weyn, ya Acta Scandinavia Acta laga yiraahdo, Mareykankana waxaa laga yiraahdaa American Chemical Society baa laga yiraahdaa, Ingiriiskana waxaa laga yiraahdaa British Royal Chemical Society, Scandinavia afarta dalna waxaa laga yiraahdaa Acta Scandinavica Chimica, Germankana waxaa laga yiraahdaa Ballantine. Tii ugu horreysay oo chemical soo baxda adduunka waa iyada Germanka. Marka qofkaasi wuxuu marayaa heerarkaas oo dhan buu marayaa. Marka intaa uu dibadda ku maqan yahay, markuu soo noqdo waxaa loogu dalacsiinayo oo uu ku noqonayo baraha. Waxa weeye wixii uu kala yimi Italy oo uu soo qaatay oo xaggaas professoradiisa ay soo saxiixeen iyo paperskiisii wixii oo dhan oo ku lifaaqan, taasaa go'aanka lagu gaaraya inuu bare noqdo. Marnaba ma dhicin in qof noqon waayo. Haddii uusan noqon kari hayn, saddexdii sano waxbay ugu darayeen halkaasay ku haynayaan. Yeah, but
horta jaamacaddii aan kuu sheego laba brojeto ayaa ka socday jaamacadda oo dowladda Talyaaniga aanu heshiis kula galnay. Mid wuxuu ahaa somalisatsione, oo waataan kuu sheegay, waa tababarka macalimiinta loo sameynay. Midka labaadna wuxuu ahaa barnaamij loo bixiyey salto di qualita. Markii hore oo jaamacadda meeshii laga bilaabay oo ahayd wax laboratory ma jiraa, macalinkii buuggiisa iyo jeesadii buu keliya ayuu galaaska laga soo gelayaa. Library-gii uma dhisnaa, qalabkii weli lama keenin. Halkaas afartii sano ugu horeysay wixii ka dambeeyey waxaa bilowday programkan salto di qualita. Qualitygii jiray in laga bootiyo jaamacadda oo loo bootiyo heerka ku xiga, tayadii in laga bootiyo, tayadii in marka tayadii dhisideedii baa waxay qaadanaysaa marka in la helo macalimiin tababaran, kulliyad qalabkeedii u dhammaystiran yahay, ya library-geedii u wada qalabaysan yahay, oo buugagtii loo baahnaayo oo dhan haysata, oo xubin ka noqotay maxaan ku yiraa masalan International Chemical Association kulliyaddu ay ka noqoto. Waxaanu marka bilownay saartada kwalitadaas waxay noo sahashay oo kale inaanu cooperation-ka Talyaaniga ka baxno oo isagoo sidiisii noo ah inaanu jaamacado kale oo adduunka heshiis la galo. Waxaa ka mid ahaa Uppsala University, waxaa ka mid ahaa Stockholm University, waxaa ka mid ahaa Gothenburg University. Dowladda Sweden baa noo timi, waxaa noo timi hay-addeedii cilmi baarista SAREC, Matthias Nil yiraahdo baa noo yimi, Gerhard oo ka socda hay-addaas madaxu ah. Wasaaraddii tacliinta sare waxay la saxiixatay jaamacad iyo rectorkii waxay la saxiixdeen iskaashi dhinaca kulliyadaha cilmiga ah ku saabsan. Masalan berri haddaan idhaahdo, dadkii la diray oo barnaamijka ku baxay waxaa ka mid ahaa Professor Axmed Buumir Wasfa oo soo diyaariyey abtiriska dhirta Soomaaliya ka baxda oo dhan, Soomaaliya flora classification oo volumes ah, adiguna waa ogtahay, horena waa uga qaaday maxaa ku yiraahdaa waraysi, tiimkiinana ka mid buu ahaa. Allahu naxariisto, Ilaahay aanu barina, Ilaahay aanu naxariisto, saaxiib qiimo leh oo ka mid ah guulaha jaamacadda Soomaaliyeed ay ku faani ka dhabo ah wax soo saarkeedii. Dhibintaasna waxaa lahaa macalimiintiisii oo ugu horreeyo aan halkan ka xusayaa Professor Maxamuud Cabdinuur oo raggii kulliyaddaas asaaskeeda iyo dhammaadkeeda ilaa hadda sektorkaas khabiir ku ah. Marka maalintii ay dhacaysay maxaan ku iraahdaa dowladdii jirtay ka hor wasiiraa isbedbedelaya. Dabcan wasiiradaasu waxay ka tirsan yihiin dowladdii kacaanka ka tirsan yihiin. Wasiiradii isbedbedelayay waxaa yimi, markii hore waxaa ahaa Maxamed Aadan Sheekh, waxaa ahaa Cumar Carte Qaalib, waxaa ahaa ninkii la oran jiray Ilaahoo ku cadaabinay, waxaa ahaa Axmed Ashkir Bootan, waxaa yimi ninka la yiraahdo Sharif Saalax. Kulligoodna waxay ka tirsanaayeen xukuumaddii, waxay ka tirsanaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo golihii maxaan ku iraahdaa xisbigii keliya oo markaa dalka ka jiray. Markaas waxaa bilaabatay in kulliyadihii intooda badan macalimiin Soomaaliya la wareegto. Markii ninkii bare loo soo sharaxo xaggii Talyaaniga qofkaasu inuu soo bixiyo shuruudahaas, waxaa la socotay inuu darsiga dhigi karo macalinkiisii. Macalinkii supervisor buu hadhow imanaya, labadii sanaba mar buu imanayaa, laakiin isagu inuu darsiga la wareego baa ku jirta barnaamijkaas oo xaggaa lagaga soo taliyay. Halkankan markuu yimaado oo semesterka ugu horeeya uu shaqadii la wado professorka, oo maamulkii aan anagu haynay aan ku guuleysano in kulliyaddii boordkeedii baa fariisanaya oo qaadanaya macalinnimada, barannimada u qaadanaya, wasaaraddii ma boordkii baa ansixinaya inuu bare ka yahay kulliyadda, waa la aqbalay guddigii.
consilii di facoltà va a approve greenness io ho golana e nel colli che mi devo non conni vuole che se colli bulla ha dei che la mesco che soccorreva mo adiad ba umma aniga labiyo soddon ki macallin oo talyaaniga oo wax dhigayay 72 ba Soomaali aha maalintii dibtu dhacday waxaan maqan markaas shan kaliya macallimiin shan kaliya talyaanika waa wax ka dhigayay meesha macallinkii dhigayay maadada anigu taydi baan kale laakiin tusaaluhu sidaas oo kale weeye caam weeye heerkaas ay ku dhawaayeen kulligood heerkaas ay ku dhawaayeen waay waqtigii waxbarida waa wada bilownay kulliyadaha isla nidaamka talyaaniga baa ka jiray oo lagu dhaqmayay mid walbana tirada macallimiinta ah way isku dhawaayeen ma garanaysaa konton anigu waxaan ugu tagay lix barakaaliya ayaan ugu tagay laba dibadda ka soo noqday iyo afar ka baxay kulliyadda Cali Caydiin Maxamed Abukar Axmed Maye iyo Abukar Dhalo afartaas kulliyadday ka baxeen Axmed Maxamuud Joorni Ruushku ka soo baxay Cabdi Faarax Xasanna wuxuu ka soo baxay Bologna jaamacadda Talyaaniga ka soo baxay markaan anigu imina isaga ahaa hormoodka ahaa dabcan ku meel gaar bay ahayn kuwaas Soomaa kulliyadda geolojiyana kulliigiisa oo ka soo baxay maxaan ku yiraahdaa Italia Cumar Shire Maxamuud baa ka ahaa isaguna hormoodka ahaa kulliyadda xanaanada xoolahana waxaa ka ahaa Professor Maxamed Gaani Maxamed oo markii dambe rector ka noqday jaamacadda kulliyadda injineeriyana waxaa ka ahaa Maxamed Nuur Cali oo reer Afgooya oo isaguna Talyaaniga ka soo baxay marka anigu aan imi lixdaasaan ugu imi sanadkii aan imi 77-dii akadeemig yiirkii ku xigay oo 78-dii marka laga reebo Axmed Joorni oo Ruushka ka yimi shantii kale tababar baan u dirnay waxbarashay u aadeen Italia shan kaloo kuwii ka soo baxaana 10 isku mar bay baxeen ma garanaysa markii qabtu dhacdana 56 baanu ahayn macallimiintii dhigaysay oo talyaaniga 32 ahayn Soomaa inta kala wareegtay 72 bay ahayd Soomaa 56 markaa 72 ka soo harayso ka soo goyso inta kale waxay ahaayeen ama barakaaliyaal ama bare ama dad caynkaasi ahaayeen ama meel baa labo xataa joogtay oo kulliye maxaan ku dhahay departamentka laba Soomaaliyeed Somalisation Processa wax socda buu ahaa dagaalki baa naga burburiyay marka markii macallimiintu wada Soomaali noqoto heshiiskii iskaashiga ahaa oo cilmi baarista ahaa iyo visiting professors isbedbedelaya mar walba joogto ahaa ilaa 2000 heshiiskaas uu noo qornaa horta Soomaalisationaha jaamacadda maxaan kula jaamacadaha sayniska sidaas bay ku dhasheen oo dalka uga dhasheen waxaana la gaaray heer ah waxaan kuu sheegay academic sector-kii laakiin waxaan kuu sheegin dadkii aan u soo saarnay inay wax soo saarka dalka ka qayb galaan dadkii aan soo saarnay oo takhasuskaas ku soo saarnay warshada cusub dhismahoodana waa ka qayb galeen diyaarintooda kuwii hore oo jirayna waa ka qayb galeen madax bay ka noqdeen mid aanay joogin dadkii aanu soo saarnay warshadii dalka ka dhisnaa kasoo bilowtii hubka iyo rasaasta oo maaday ku taalay ku gaarsiitay Kismaayo ku taalay oo maxaan ku iraahdaa warshadii hilibka qasacdaynaysay ku dartii ilaa hobyo kalluunka soo saaraysay tiilas qoray ku dar inaha intii u dhaxaysay masalan shabeelle shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose iyo Jubbaland
intaas warshadaha ku yaalay iyo banaadir gobolka banaadir jazeera warshadihii ku yaalay oo dhan waa la socotaa tii petroleumka tii gaaska waxaas oo dhan fertilizerka teedii korontadii waxaas oo dhan halkaas ku yaalay kulligood halkaas dadkii aan anagu soo saaray baa ka shaqeynaya madax ka ah marka wixii aynu maalgelinay ama laynoo maalgeliyey keliya ma khasaarine maskaxdii baa khasaarday waxay aynu maalgelinta ku samaynay oo maskaxa ah oo aynu soo saaray waxaa ka mid ahaa masalan cilmi baaristii ku saabsanayd caanaha geela oo publicationo badan aan ka samaynay waxaa ka mid ahaa cilmi baaristii aan ku samaynay beeyada oo publicationo badan iyo buugag badan oo qalinjabina kulliyaddu ay ka samaysay waxaa ka mid ahaa maxaan ku yidhaahdaa abtiriskii dhirta soomaaliyeed oo kulliyaddii beeraha ay samaysay ya waxaa ka mid ahaa shir aanu qabannay annaga iyo kulliyadda beeraha iyo kulliyadda caafimaadka oo aanu isugu keenay inta soomaali khabiira ah oo traditionka ah oo geedaha wax ku daweeya shir weyna aanu qabannay saddexdeedaa kulliyadood baa noqonay midba dhinac buu ka soo gelaya anagu xaggii kimikadaan ka soo gelayna beeruhu beerihii geedka asalkiisa bay ka soo gelayaan qolada caafimaadkana waxay ka soo gelayaan cudurka ay daweynayaan inay wax ka ogaadaan hadde waxaa laga raadin karaa jaamacadihii aanu la shaqaynay archiveskoodii baa laga raadin karaa baada baa laga raadin karaa faransaa laga raadin karaa waxaa laga raadin karaa universitadi roma oo jaamacadihii saddexda kulliyadood la shaqaynaya laboratoriskoodii waxaan leeyahay laibrariyadooda kulliyadahooda baa laga raadin karaa paperskaasoo dhan hadda digitalized bay ka dhigeen oo google baad ka raadin karaa waxyaabaha waaweyn oo aanu samaynay waxyaabahaasaa ka mid ah wax kaleetaan kuu sheegaya waxaanu qayb weyn anagu ka qaadan haddaanu nahay chemical industrial in dalka warshadaha laga dhisaayey oo dhan advisorkooda xukuumadda annaga ahayn ya dalka waxaanu ka hirgelinay oo noo hirgalay warshadii dawooyinka oo takhasuska iyagana ahayd pharmaceutical technology ahayd departmentigeedana aanu lahayn maxaa marka ay samaynaysaa warshadaas sideedaba daawada waxaan rabaa inaan u sheego dadka soomaaliyeed inaan la wadaago daawadu laba qaybood bay ka koobantahay sideedaba daawada farmasiga aad ka soo gadanaysaa laba qaybood bay ka koobantahay qayb loo yaqaan af ajnabiga generic iyo qayb loo yaqaan patented waxay tahay rayt qofkii lahaa soo saaray daawadaas raytkiisii muddada daawadaas isagu benefitka uu ka helayo oo u xirnaadanaysaan cid kaleeto aanay soo saari karin ciddu isagu u ogolaaday inay soo saarto maahe WHO baa waxay go-aaminaysaa markii daawo cusub lasoo saaro oo laysku raaco inay daawo tahay oo daawo u tahay masalan jirkeennu wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan buu ka kooban yahay systems buu ka kooban yahay sistemadi sangu ka kooban yahay sistemadi digestion ka kooban yahay oo labadood midna yahay blood system iyo digestion system buu ka kooban yahay soo ma neurological system buu ka kooban yahay oo maskaxda laga controlay dhiigina wadnaha laga controlay digestionka wixii ahaana caloosha laga controlay waa system nado isaysa organ keliya maaha systemkaas meel ka mida bay daawadaas wax ka taraysa oo daawooyinkii horey loo yaqaanay oo lagu daweyn jiray oo jiray waa ka wada xoog badan waa ka awood badan tahay hadday taasu muuqato oo clinicadii lagu baarayay ay caddayso inay taasu sax tahay wixii macluumaad ahaa oo dhan waxa kontaroolaya oo loo geynayaa WHO oo ah hay-addii adduunka u qaabilsanayd dawada hadday hay-addu ku raacdo oo tiraahdo
sax weey dawey noqonaysa maalinka waa la diiwaan gelinayaa waxay u diiwaan gashan tahay WHO-gii waxaa marka xaqa samaynta daawada in la sameeyo waxaa leh qofkii soo saaray daawada oo laboratoriga ku jiray oo soo dhisay molecule-ahaas muddadii iyaga xadidaya marka xoranayaan 5 sano waxay xoranayaan 10 sano ciddaa uu isagu siiyey amarka uu ku siiyey maaha cid kale warshad kale ma samaysan karo markii muddadii dhammaato cid walba samayn kara markii halkaa la galo bay waxay noqonaysaa marka generic 70% daawada farmasiga taalna waa generic annaga waxaanu samaynaynay oo warshadayadu ay samaynaysay talyaaniga Carlo Erba oo warshada daawada samaysay Itali Milaanka baa partner nagala ahayd waxay samaynaysay generic daawada generic ah oo dhan noocyadeeda oo dhan dawladda talyaaniga waxaanu la galay cooperation gap hadhow chapter-ki dhaqaalaha taas u galeysa dawladda talyaaniga waxaanu la galay heshiisa daawada ay mucaawinada u siinayso dalalka soo koraya inay anaga naga gadato xukuumadda talyaaniga oo halka laga dhoofiyo 54 dowladood oo Afrika hadda ka jira markaas ilaa 48 meelaha saxoraha mid aanay daawadayada ool oo farmashigeeda lagu gadin ma jirin waqtigaas farmashi ku yaal dalalkaas oo aan Instituto Farmacêutico Somalo Mogadishu hoosta kaga qorneyn ma jirin dalalkaas oo dhan arintaas waxay galeysaa marka chapter-ka waxa ku dareysa hadhowtu markaad habaysanayso kii dhaqaala la dhaqaalay soo gelinaysa dalka tii waxbarashada waxaan uga gudbayaa taas tii jaamacadda waa ku sheegay jaamacadda waxa garab socday macallimiintayadii maadaama aanu jaamacaddii macallimiin badan ay soo saartay oo ay maadooyinkii dhigaan waxa bilaabatay in jaamacaddii go'aan ka soo baxo wasaaradda tacliinta siyaasadeeda policy-ga iyaga lahaa in macallimiinta jaamacadda lagu xireeyo iskoola boolisiya bil ba halkan lagu xireeyo macallimiintii oo dhan ya halkaas sheekay yar baan gelinaya macallimiintii markii halkan lagu soo xireeyay safka ugu horeysa waxa fariistay hormuudyada yadii baa ku fariisan Maxamed Siyaad Barra furaya marka meesha waxa ka ah taliye general Aadan Xirsine la yiraahdo Aadan Xirsi markii uu madaxweynihii soo galay buu wuxuu na geliyay digtoono anaguna macallimiin baan nahay ya markaan soo galay dharkii baan laga bedelay dhar kaakii aan loo geliyay qolal baan la siiyay askar baan u nahay bishaas laakiin maxaan loo keenay cilmi baaris baan u joognaa askari maaha ninkaan askarinimadi baa weli madaxiisa ku qafilan digtoono buu na geliyay madaxweynihii iyo wasiiradii la socotay wasiirka tacliinta sare iyo wasiirka warshada iyo kii caafimaad wasiirro badan baa la socday digtoono buu na geliyay aniga iyo Maxamuud Cabdi Nuur iyo shir wacyo raggaad garanayso mid walba gar baan u leenahay akko war maxaad garka uga soo xiiri weyday buu ku yiri kiina watay baktiga kan meesha aad soo istaajisay see digtoono u gelayaa nin gar weyn oo sidaa ay hortaagan Maxamed Siid Barre intuu qosday waxay ruuriyaan waxaan kuu sheegay askarinimo nimankan meesha uma keenin tababarkii askariga ilow nimankaa waxaan u keenay cilmi baarid inay halka ku sameeyaan ya sheekadaas waxaan uga dhigayaa dhexdhexaad baa waxaan uga dhigayaa saaxiibada dhageysanaya inay ma garad bil baanu ku jirnay meesha maxaa naloo keenay marka waxaan naloo keenay qolo walba meel baa la geeyay anaga intiyadii kulliyadda kiimikada meel baa la geeyay macallimiintii kaleeto oo kiimikada ka dhigaya kulliyadaha kale laftooda waana lagu soo diray waxaana loo diray inaanu dejino eray bixintii maadadayada soomaaliyeyntii af soomaali baana laga rabaa sooma eray bixintii af soomaaliga ee cilmigaas anagu aanu wax ku barayno dadka inaanu soomaali ka dhignaana laga rabaa waa
سديتن إيو لبدي سديتن إيو سديتن ميلا حسوي تاريخ دي اكزاكت المحسوس وحل يري إري بحنتي بحل دين كرابا عدو البو حل قرابا إري بحنتي وقرن أبوغ إنا توصادا وحل قيني يا أكاديمية أكاديمية دو وحي هيد أكاديمية دا أفسو مالي هداها يدغا كليا مالي كاسو حلو بحي أكاديمية دا علمي فنك إيه سوغانت نظام كوالا بدلي شرعي وسبالغا صوصاري ديغا جامع جبريل باو حلو غنية قدومي انت يدي هل كان جوكتي وقيبة حاس إربي انت اللود دري فرسامده مدول بجد جاس قفكي مدح ذكاء ها وحافيس لجسي أكاديمية يعس ميدو علمي فنك يسوقات ما دداس سوماليين تدي حافيس كدي وحكرد شيء كورس داس أنه هلك كوجلين بيشاء سكول بولسي سدام حاكل اسمه مركة قيبتي أسويد أو لغوسو كردية أكاديمية أو هاي ما حد كعلمية سمع وحي أنه هل كاكسو صار نيبا نسيق ورحنينا موقتا أو كشرينا أو إريدي وحنو لك عشانينا خبردي أفسو مالك أو ماشي جوكتا إيه إريقا أنه بحيني waxaanu ka wadno inaannu u fasirno wa ka soo saarnay qoraal badan ba ka soo raay oo diwaan nan dhan ba yaalay akadeemiyada library dhan ba jiray waxaynu lahayn oo public aha iyo wax private aha oo xamar yaalay xagee laga helay waagaas deeqa jaamac jibriil waxa ka dambeysay maryan maryan hadda waa nooshaan balaynaya soma maryan anigu gabadheedaan aqaan oo dhaqtarada oo arro xirsi magan hooyadeed weey inay iyadu haysaan u maleynaya markaan la dadtago hadii la yiraado waa weydiinaya waa soo raadinayna su'aashada valid weeye in albaab kasta la garaaco oo wixii inaga dhumay cidda haysa aynu ka doonano oo soo celino meeshoodii inta la badiyo meeshoodii dib si loogu dhiso hantidii meesha inaga dhuntay saxbaad ku tahay waana ku mahadsantahay waa raadinayna taa aadiyad baad umma dowladnimo waxay kala u baahan tahay hantilayaasha gaarka ah ya hantilayaasha gaarka oo investmentiga dekadaha iyo ku dhisay aadiyad baad umma markii dhibto dhacday jaamacadaha dalkeena ka jira waxay ku bilowdeen dhamaantood la dawladda meesha waa ka baxday moqti isxilqaan aqoonyahankii dalka u dhashay ay isxilqaameen waana uga mahadcelinaya runtii meel kasto ay ka bilaabeen dalko dhan bay ka bilaabeen ha ugu badnaato xamar maxay ku bilaabatay marka waxay ku bilaabantay jaamacadii ummad kulliyadihii humanitiga aha oo cilmiga bulshada la xiriiray oo ka fudud kan maxaan ku yiraahdaa cilmiga kan cilmiga waa kharaj badan yahay waa qalab buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay deegaan nabada wax badan buu u baahan yahay laakiin kan waa ka fududaatay waxana jirta markaa baahi dhab ah oo tii xorriyadda markaynu qaadanaynay ka weyn taas isticmaar iyo waxba dhisnaa oo ina soo gaarsiiyo xorriyadda kaadarka dhisidiisa iyo maamul dhisidiisa iyo iyaga ina barayay moqta tan waxay ku soo beegantay meel cidla ah inaynu inaga ka bilowno meel cidla ah gabaahir ah inaynu ka bilowno marka dadkii aqoonyahanka ahaa oo ka shaqayn lahaa nabadaynta dalka la waxa ugu weyn badeecada ugu weyn oo aynu u baahnayn muddadii
dambe waxay ahayd dalkaasee nabad uga dhignaa maxaa jira waxaa ku xiran jiritaankeeni baa ku xiran dowladnimadeeni baa ku xiran haddaynaan nabad ka dhigin dadkii nabadayn dalkii nabadayn ma jirayno isir soomaali ahaan waa ka baxaynaa khariidada ya wixii soomaali republica oran jiray ama soomaali democratic republica oran jiray dalkaas isirkii soomaaliga ahaa waa tirtirmayaa haddaynaan maaragtay nabad helin marka dadkii kaadarka ahaa oo aqoontaas nabadaynta lahaan lahaa maaha dad injineeriya soo bartay iyo bahalkii soo bartay iyo kimika ila soo baxdo dad warshada hadda warshadii lama joogo waxaa la joogaa jiritaankii in la helo jiritaankii yaa ka shaqaynaya waxaa ka shaqaynaya dad sharciyaqaana oo sharcigii dowladnimada lagu dhisi jiray iyo dadka bara dad ka shaqaynaya nabadda ya in la soo celiyo nabadda dad ka shaqaynaya qaabkii aynu isugu keeni lahayn dadkii soomaaliyeed oo ku heshiisiin lahayn aqoontaas waxay ka imanaysaa waa inaad heshaa aqoontii dhaqaalayahanka aqoontii looyarada aqoontii afka aqoontii suugaanta ya aqoonyahanada noocaasa inay soo saaraan bay jaamacadihii iyo tacliinteena sare ku bilaabatay ya meeshii tii hore ka bilaabatay dhaqaalaha iyo looga oo systemkii uu markaa dhisayay labada uu uga baahnaa tan baahideenna markaa jirta waxay ahayd nabadda sidee baynu ku xasilinaa dowladdii inaga burburhay waxaa burburiyay seeda wa ugu helaa dadkii soomaaliyeed dhexdooda burbur baa ku dhacay waxaa ku dhacay kala irdhow waa la kala tagay se isugu soo celinaa se dowladnimadii u dhisnaa dib ugu dhisnaa barnaamijkii wuxuu ku bilowday tacliinta sare marka isxilqaamkaas iyagu ay isxilqaameen iyagoo la kaashanaya ururo samafala oo dibadda ah qoloba si meel ay kaga xiran tahay ya jaamacadihii ugu horreeyay dalka ka bilowday waxaa ka mid ahaa jaamacadda boorame oo camuud oo hormuudkii la foolay uu tegay oo halkaa ka asaasay ya jaamacadda bariga afrika oo ay sameeyeen doctor cali sheekh iyo nin kale oran jiray cabdiraxmaan baadiyo iyo rag caynkaasa oo muqdisho ay ka sameeyeen oo ku xirnaa asalkooda ahaa islaax dad xagga diinta maaragtay oo ma garanaysa samafal ka shaqaynaya bay ahay hay-adihii ku xirnaayeen oo samafalka iyagoo la kaashanaya jaamacaddaasi halkaa ka hirgeliyeen jaamacaddii waa faaftay waatan hadda ka dhisan barina waa boosaasna waatan ka dhisan branch kule halkaana mid kaleetay ka dhiseen red university baa taa la yiraha taasada marka kuwaasaa ahaa bilowgii goor fandhaal iyo xeero kala dhaceen oo dalku uu aada iyo aada u dhiban yahay bayna bilaabeen hawshaas waana ku mahadsan yihiin ka bacdi waa lagu dayday oo dad jaamacado kale oo haddeer tiro badan baa asaasmay kuwii marka ahaa injineeriyada hadda waxaa asaasmay oo jira xoolaha iyo beeraha sida la ii sheegay adaa taa iiga waroon soo ma labadaas waa jira waayo baahidaana keenaysa oo waxaana asaaskooda iska leh waxaa abuurantay oo dib loo soo abaabulay haddana professor jumcaale khayr allaha siiyo jaamacaddii ummadda soomaaliyeed ya oo hadde iyadii hadda shaqayso oo ma garanaysaa arday soo saadha oo weli laakiin kuliyadihii noocaas ahaa inay gaareen kama warhayo adigaa iiga waroon ya injineeriyadii inay soo saaraan marka gooray noqotaba waa imanayaan in dadku baahidii waa qabaa waa qabaa waxbaan kuu sheegayaa maareeyihii warshadda samaynta hubka iyo rasaasta soomaaliga joogaa maareeyihii warshadda samaynta sokorta soomaaliga joogaa maareeyihii warshadda balcad soomaaliga joogaa maareeyihii warshadda hargaha soomaaliga joogaa dadkaasu intooda badan ma bixinba ha
ma garanaysa qaadadeena mas-uuliyiinteena waxa laga rabaa inay dadkii waa joogaan in inta horta dadkii wasaaradda warshadaha oo heer qaran waxa laga rabaa inay warshadaha dadkii ka shaqayn jiray oo madaxda ahaa oo qaarkood injineerada wax soo saarka ahaayeen qaarna managementiga ahaayeen inay dadkii raadiyaan ka hawlgalaan oo dadkii soo ururiyaan oo dadkii shir loo qabto oo dadkii sidii dadkan hadda da'bay wada joogaan sidii aqoonta loogala hari lahaa oo ay dadka wax u bari lahaayeen oo warshadihii dib loogu kicin lahaa oo loo dhisi lahaa dadkaas waxay yaqaaneen teknolojiyadii bay yaqaaneen waxay yaqaaneen meeshii raw materialka ka soo gadan jireen waxay yaqaaneen ciddii ka gadan jirtay ma garanaysa waxay yaqaaneen shaqaalihii la shaqayn jiray oo aan ahayn injineerada iyo kuwaas ahayn staafkooda ka mid ahaa meeshay joogaanina waxaa laga yaabaa inay kuu sheegi karaan hadduu kanada joogo hadduu maraykan joogo hadduu principaleska asaasiga ah oo sonkor lagu sameeya isma bedelin teknolojiya kastoo timaada laakiin maxaa isbedelay waxaa soo kordhay teknolojiya cusub oo ah digitalization qalabkii manualka lagu kicin jiray hadda digital buu noqday warshadii samaynaysay mashiinkaas autoclaafka ah nin baa ag taagnaa oo wuxuu qoraya temperaturka u sheegaya halkaa maxaa ku qoran oo marba hadduu kor u kaco iyo hadduu hoosu dhaco controlaya hadda digital wey ma garanaysa computerized wey ninka qolkiisa isagoo fadhiya buu mashiinkaas waxuu samaynaya iyo reactionka ka dhacaya iyo sida wax yihiin iyo in waqtigii la gaaray halkaasuu ka ogaanaya soomaa wuxuu kaloo ogaanayaa inta processkaasu socdo meeqa tan baa ii soo baxaysa oo sonkor cad ah waxaan keliya ka ogaanayaa marka aan processkii dhammeeyo oo mar walba marka joonyad walba aan miisaamo inta joonyadood oo aan sonkorta ku shubay oo aan halkaa rasaeyey rasayntaas aan rasaeyey baan ku ogaanaya meeq horta laba shayba waa u baahanahay kow waxaan u baahannahay rabitaan qaran inuu jiro rabitaan qaran inuu jiro macnaheedu waxa weeye ilaahay muxuu ina yiri adiicullaaha wa adiicu rasuula wa awlulamri minkum awlulamri geeniyaa waay madaxda inuu dooranayo xukuumadda weeye ya xukuumaddaas waxay samaysay golo wasiiray samaysay nin wasiir ah baa mushaar wuxuu ku qaataa inuu yahay warsiinta wasiirkii warshadaha soomaaliya wasiirka warshadaha marka isaga wuxuu u xil saaran yahay inuu dejiyo policygii warshadaynta dalka waxaa loo baahan yahay horta marka u horeeya rabitaan in qaranku uu rabo inaynu warshadaheennii bal horta mid cusub iska daayay kuwii aynu lahayn oo maalgelinay oo burburay inaynu ka daba tagno oo sidaynu kusoo celinay ila kuwaasa asaaskii kuwaasa ahaa 75 kilometer oo qasab ku beeran yahay baa ku yaalay Jowhar warshadii Balcad waa tan keliya oo aan la taaban qalabkaasu berri markaan tagno injineerada tagaa qiimeynaya inuu obsolete noqday oo aynu u baahnay mid cusub oo isla kaasa inaynu keensano iyo in kaas aynu dayactiri karno oo shaqayn karo dadka ka shaqaynaya takhasuska oo in u baahanahay baa waxay soo galaysaa framekaas industrialization national policy waa inaynu leenahay ya waxa ugu horeeya oo dowladda laga rabaa oo wasaaraddii laga rabaa oo ajendadeeda koowaad hadda maaha tii anigu aan ka midka ahaa oo Cali Maxamed Geedi oo xukuumaddii ugu horeysay oo laga soo dhisay in Bakaath xukuumadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa wasiirka meesha la jooga waxaa laga rabaa inuu dejiyo policygii sektorka loo diray isaga isagii wasaaraddiisu waxa ugu horeeya oo ay ka bilaabayaan waxay yihiin say u dejiyaan waa inay dadkii aqoontaas lahaa inay doontaan oo daafaca doonka meeshay joogaan maanta uma baahnid qofkii hadduu joogo Ottawa adigu Canada baa Ottawa aad ka timi subax xagee ka timi adigu
xamar weynaad ka timaado raalli ahow. Tusaale ahaan baan rabeyna kuu soo qaato, hadduu joogo Ottawa, adduunka maanta uu isku soo dhawaada, isagoo Ottawa jooga oo aan tigid adan u dirin waxba u dirin, baad waxaad soo fariisan karnaa qalabka kan digitalka oo lagu wada hadlo, halkaa isagoo joogaba wuxuu kaa siin karaa wixii macluumaadka ah oo dhan. Horta ha la diiwaangelintoodi ha samayso wasaaraddu, ha soo qodho intii warshadood oo aynu lahayn. Ya xabiibi, warshadda caqliga ay ku salaysan tahay waxa weeye kobcinta dhaqaalaha dalka. Ya meeshaynu ka bilownay 1944 caqligii ahaa wuxuu ku salaysan yahay dhaqaalahayga inaan kobciyo. Dhaqaalahaygu muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay beeraha, wuxuu ku salaysan yahay badda, wuxuu ku samaysan yahay xoolaha nool. Soo ma beeraha maxaa? Beeraha waxa ah waa inaan sonkor soo saaraa. Sonkortii dalka importiga imanayo sonkorta bay haqabtiraysaa, shaqaale badanna way samaynaysaa. Waa mamnuucaya dal ma jirayo haddaad saa u fikirdo. Caqligaas caqli sax ma ah. Anigu ii tali sonkor uma dhoofin karo. UK oo anigu aan u qahay sonkor ma geyn karo Faransiiska kasoo horjeeda badda yare u dhaxayso. Sonkortay soo saaraan baa suuqooda lagu cuna. Aniga waxaa ajenda aan ka dhiganaya oo boolisi qaran aan ka dhiganaya inaan soo saaro fiiri sonkorta ah ninka Brazilka ah halkaas uu soo dhigayo wuxuu shaqo siiyey dalkiisa marka uu joogo beeraley, wuxuu shaqo siiyey warshadaley, wuxuu shaqo siiyey maxaan ku iraahdaa dad shaqaale ah oo xafiisyo fadhiya. Dadkaas oo shaqaale ah inaan dadkayga inaan shaqo u helo soo uma baahna anigu. Ya waxa uu beeraleydiisu soo saaro in beeraleydii soo aniga beeraleydii ay soo saarto oo aan maal geliyo miyaanan u baahnayn. Caqliyadda marka ah ninkaasa sokorta halkaas soo dhigay kaygii qasabka beeraya ma dilaya anigu marka. Ta caqli baa la rabaa mooka. Waa inay jirtaa baan ku yiri, policy waa inay jirtaa. Siyaasad, siyaasad wax soo saar, siyaasad warshadayn, siyaasad shaqo abuur dalku waa inuu leeyahay. Ma garad waxaasuna baafu waa isku xirxiran yihiin, interconnected way. Warshadda jowhar qalabka dhisan oo warshadda kaliya arkin. Warshadda jowhar waxay leedahay intaas oo hektar oo aan kuu sheegay 75 kilometer oo beer qasab ka beeran yahay oo ballaca sidaa marka la yiraahdo aan ka yarayn 20 kilometer. Beeraley wey dadka ku nool, waa takhasuskaagi. Aniga takhasuskaygi inta ka shaqayso warshadda gudaheeda ku jirta 15 nin ma dhamma, 15 qof gabdho iyo rag isku dar. Taada inta ka shaqaysa oo intaa beerahana kumanaal bay gaarayaan. Mid cagaf wada, mid beerta abuurkii wada, mid maxaan ku iraa buufintii wada, mid maxaan ku iraahda cayayaanka ilaalintii wada. Meeqa qof baa shaqo keenay? Meelihii ugu horreeyay waxa weeye wax beeraha industry beeraha ku eega sokorta kaliya ka hadli maayo. Haddaad beeraha ka sokorta kaliya haddaad tiraahdo ito baa meesha ka baxaysa. Waxa khayraadka kasoo baxa beeraha warshadayntooda, khayraadka xoolaha warshadayntooda, haragii baa ku jira, hilibkii baa ku jira, saabuuntii baa ku jirta oo aan ka soo saarayo subagga xoolaha aan markii aan neefka qalo xayrtaas aan shiilo saabuuntii baan ka sameynayaa. Waxaan ka sameynayaa fertilizerka biyaha waxaa ku jira oo dhan haddaan ku shubo ilaa uuskii iyo waxaas iyo waxaas biyahaas soo mareen haddaan dhulka ku shubo fertilizer bay noqonayaan, beero ku soo baxaan. Marka maxaa xoolihii aan sameeyey sidii tii aan ka sameynay maxjirka aan xamar ka sameynay muxuu sameynay hilibkii, wuxuu sameynayaa haraggii,
oo warshad kale aan u sameynay wuxuu sameynay by product wuxuu la isku oran jiray oo aanu uuskii iyo lafihii iyo maxaa ku jira geesihii iyo qanjaafurihii intaan meel soo geynay intaan isku sheednay aanu ka soo saarnay subagii goona u soo saarnay oo aanu ku darnay base aanu ku darnay oo acidkii aanu ka dhignay saabuun aan ka dhignay saabuun mariskii oo googaan oo dharka lagu dhaqaayo ka soo saarnay wixii ka haray oo uuska ahaa gufarta oo meesha ku harana aanu biyihii ka saarnay biyihii aanu fertilizer ka dhiganay wixii halkaa ka haray oo gufarta ahaa oo waxaana aanu mineral iyo wax ku darnay oo aanu ka dhignay raashinkii digaagga la siinayay neefka aanu halkaa gelinay dhammaantiis codkiisii marka laga reebo caadiis marka laga reebo waa warshadaynay soo maad kara marka warshadaha ku xigay kuwii beeraha kuwii xoolaha kuwii kalluumaysiga kuwaasaa noqonaya kuwa asaaska ugu horreeyo marka ugu horreeyaba ganacsatada inta la shiriyo in lagu dheeriyo dowladda boliciga ay tilmaantana ay raacaan oo waxa iyagu jaangooyay sektorkaas baa u baahan maalgelin maalgelin iyaduna inay u doonto bajetkay soo saadhana ay wax uga qoondayso dadka ganacsatada oo danaynayana u bandhigto priority-ga waxaa mudnaanta waxaa u ah dalka waxaa mudnaanta u ah qofka hadduusan wixii mudnaanta u ahaa cidda maad gelinaysa ama ha noqoto jeebka dowladda ninka lacagta ku haysa maalgelinta bixinaya ama ka ninka private-ka ku haysa noqotay cid maalgelisaan u baahanahay marka maalgelintaas waa inaysaa noqon mid aan barnaamij lahayn waa inay noqotaa mid barnaamijkeedii dowladdu diyaarisay shuruucdii loo baahnaa in lagu dhiso warshadahaas hay-adihii sharci shuruucda la marsiiyo sharciyadii laga soo saaro ya in miisaaniyadii dhaqaalihii dalka in meel la saaro ma garanaysa waxaasoo dowladda dhexe oo isugu yeeraysa dowladaha ma garanaysa wasiirka warshadaha oo soomaaliya qaranka halkaa u joogaa marka uu dejinayo siyaasadii dalka ee warshadaynta lixda wasiir oo kale waa inuu u yeertaa oo iyagoo tiim ah oo aan in hebel iyo in hebel ahayn inay diyaariyaan bolisigii dalka oo warshadaha lagu samayn lahaa masalan annaga waagii markii aanu samaynay maxjarka halka xamara ka samaynay warshadii hargahan aanu ka samaynay jaamacadda dhabarkeeda hilibkii aanu ugu talagalay inaanu siino magaalada hilib nadiifa ilaa waa ogtay mijis wax la yihaahdaa jiray mijisku muxuu ahaa neefkii waa dhulka dhigaya waa lagu fariisanaya waa la gowracaya waa la miijiyey soo maa miijisku adoo halka qabtay qofka weye soo maa waa la ceejiyey weye miijisku ma taqaan macnahe hilibkaas aan hygienigadaa baan waxaan rabnay in lagu bedelo hilib hygieniga oo meel nadiif lagu soo qalay goortaanu bilownay wax soo saarkii gudaha waxaa noo yimi wafdi ka yimi Iiraan anagu waa dhammaynay mashruucii waa dhammaynay dhismihiisii waxaa lagu wareejiyey wasaaraddii warshadaha waxa uu yimi wafdi ka socda Iiraan waxay tageen meeshii bay tageen warshadihii Soomaaliya oo dhan hilibka lagu qalayay tageen taas ayaa ugu cusbay tii bay tageen waxay yiraahdeen heshiis bay la galeen dowladda dhexe la galeen maalin walba subax kasta oo waagu beryo airboorka aadan cadde waxaa soo fariisan jirtay diyaarad Tahraan ka timid oo hilibka qaadaysa xamar hilibkaas markii reerkiisa la dhammeeyo nin bankiga dhexe uu soo diray oo meesha taagan waxaa loo dhiibayay bankers check waa la isdhaafsanayay isla markiiba bankers checkaasay siinayaan hilibkay qaadanayaan ninkaas bankers checka bankigii buu geynaya valuutadii baa wax weyn iska bedelayaan everyday marka aad income sidaas oo wax soo saarkaagii aad ku samayso waa bukurin marka wax soo saarkii hilibka iyo kalluunka ma garanaysa oo mid walba hilibkii kaliya yeynaan ku focus garoobina intaasoo warshadood leh
haragii oo aan kabiib boorsooyinkii waxa ka sameynaya adduunka u iibgeynay ya saabuuntii aan u baahnaa oo mariska ahaa oo dadkeena hadda ka suulaysa in la soo celiyo. Horta waxaan dhiirigelinayaa, aadna uga mahad celinayaa isxilqaanka iyo waxa ay sameeyeen dadkii Soomaaliyeed oo akademikada ahaa oo bilaabay in tacliintii sare dalka dadkii in wax la baro. Ya masalan tusaalan kuu sheegaya, waagii aan ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Geneva annagoo joognaha baa waxaana marti qaaday wasiirkii Hindiya. Waxaad ogtahay India iyo China oo Asia isla ah oo labada dalood dadka ugu badan ku nool yihiinna tartan teknolojiyada baa ka dhaxaysa, tartan suuqa baa ka dhaxaysa. China oo waxay arkayaan Afrika oo dhan soo galaysa. Ninkii waa nala shiray Geneva aanu joogna, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan diyaarad kulugan idinku qaado intiina Afrikaanka. 54 wasiir buu wuxuu nagu marti qaaday inaanu tagno New Delhi. 7 beri shiraa baan galnay. Wuxuu yidhi waxaan idin siinaynaa program Afrika oo dhan dal walba waa siinaynaa, heshiiska waa la galeen oo waxbarasho ah oo caafimaadka. Saddexdu maxay yihiin? E-education, qoro e-education, e-medicine iyo e-governance baan idin siinaynaa oo bilaasha. Tacliintaasaan idin siinaynaa. Jaamacadaha iyaga India jooga oo shaqadaas ku shaqeeya baanu waxaanu budget siinaynaa iyaga barnaamijka online ku fulinaya. Ardadii iyagoo jooga xamar bay waxay online ku dhiganayaan, digriiga ku qaadanayaan jaamacaddaasoo casharkay bixinayso. Throughout Africa, intayadii meesha fadhiday dowladdii 17-aad baan ahaa anaa u saxaahay dowladda Soomaaliyeed. Barnaamijyadii saddexda ahaa, mid waxaan siiyey East Africa University, midna waxaan siiyey medical center-kii uu madaxda ka ahaa Professor Maxamed Jaamac Salaad, neurologist ahaa oo gaalkacay. E-governance-na waxaan geeyey madaxtooyada oo Sheikh Sharif baa markaa joogay. Halkaas iyaga amarkoodaas ah madaxtooyadaad geynaysaan, madaxtooyada ay ka bilaabanaysaa, wasaaradihii oo dhan digital baa laga dhigayaa marka. Xafiiska ra-iisul wasaarahi uu gudbaysaa, xafiiska ra-iisul wasaarahi wuxuu gudbinayaa wasaaradihii oo dhan. Wasaarad walba waaxyaheeda meel kasta ay gobollada ka joogaan digital waa inay noqdaan. Barnaamij waa bilaash. Waxay yiraahaan waxaan u baahanahay inaad ku heshiisaan, waxaan rabnaa satellite inaanu Afrika u dirno macluumaadkaas isagu Afrika gaarsiinay. Base laga maamulo oo satellite oo dhulka ah buu u baahan yahay. Dalka aanu ka dhigi lahayn keena idinku. Kontakteyga waa fariisanay. Ninka noo qabanqaabiyay kulankaas oo markaasa International Telecommunication Union Secretary General-keeda baa wuxuu ahaa nin ka yimi Senegal, engineer takhasuska leh. Ya? Ninkaas iyo ninka aniga markaas ii ah Director General-ka baa isku qul seexan jiray markii jaamacadda dhiganayeen. Injineerka aniga ii ahaa secretary director general-ka wasaaradda ii ahaa wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay oo satellite-kii kaaraan laga dhisay, ninkii Afrika ka dhisay buu ahaa. Jidka aadaya maxaan ku iraahdaa marinada halka jidka halkaa ka dhacaya oo ka baxaya xaafadda maxaad u bixiseen waa dameeto dagaaladii dhacay magac loo bixiyay maqan. Jidka ka imanaya maxaan ku yiraahdaa marinadii ka imanaya oo kusoo dhacaya jidkan bal cadaadaya oo bixaani maraya halkaa iskaga soo dhacaan halkaa jidkaa maraya. Midigta meelkaa qabanaysa ayuu ku yaalay satellite-ka wasaaradda maxaan ku telecommunication oo markaa uu joogay Cabdullaahi Cusub la siiyaad.
baa wasiirka ah ninkii injineerka ah oo dhisay satellite-ka oo ahaa kii ugu horreeyay Afrika oo dhan telecommunication ah baa aniga wuxuu ii yahay director general Axmed Maxamed Aadan Gitaaro waa la yiraahdaa magacaysa dalladna buu ku noolay ninkii baa aniga ii ah director general marka ninkii baa ila socda wafdi ahaan markaanu Geneva tagnay ninkana casumaan Geneva ugu tagnay waa his former roommate-kiisii ee jaamacadda iskala baxay waana Senegalese iyagii baa isdhexmaray waxaanu go'aansanay inaanu ka dhigno base-kii Senegal anagoo ku sharfeyna ninkan director generalka international telecommunication ee dunida iyo gaar ahaan anagu waaba u loobi garaynay in Senegal laga dhigo waayo ninkii aniga ila socday bay saaxiibnahay barnaamijkaas nin ka soo baxay jaamacad meeshaas India oo takhasus ka leh baa waxa ii keenay wasiirkii telecommunicationka oo meesha anaga nacasumay oo yiri ninkan jaamacaddaanu ka baxay jaamacaddaanu barnaamijka mas-uul uga dhigaynaa waxaan rabnaa inaad isaga project coordinator ka dhigtaan 10 sano soconaysa mashruuc 10 sano waxay dhammaatay bishii July waynu soo dhaafnay tobankii sano oo dambena waxaa la cusboonaysiiyey August ana halka ka abaabulay waxaan la hadlay wasiirka boostada waxaan la hadlay wasiirka arrimaha dibadda waxaan la hadlay Faadimo Cabdullaahi Insaaniye oo safiir inooga ah meesha la yiraahdo Geneva waa la cusboonaysiiyey kii hore soo laba jaamacadood kaliya ma ahayn hadda 10 jaamacadood oo jaamacadda ummadu kow ka tahay baa laga dhigay barnaamijkii e-educationka admissionkii waxaa la bilaabay jaamacadahaas inay apply gareeyaan jaamacaddan e-educationka 3 sanadood oo bachelor ah iyo 2 sanadood oo master ah oo bilaash ah intaal cidii doonta throughout Somalia ay geli karto gurigooda iyagoo joogay just wuxuu u baahan yahay computer iyo room uu fadhiyo oo internetkiina joogo 3 sanadood markuu dhameeyo qofkaas wuxuu furan karaa warshad uu isagu leeyahay hay'ad walba oo dalkaana waa ka shaqeyn karaa waayo waa computer scientist wey waa bachelor degree master-ka markuu gaarana Google iyo baa qaadanaya wala isku dilaya London iyo marka la joogo ma taqaan mushaarkood wuxuu ka bilowdaa 60,000 oo pound buu bishii ka bilowdaa qofka takhasuska soo qaata hadda 10 sano oo hore dad aan ka yareyn 2,000 ilaa 4,000-5,000 baa ka qalin jabiyay Soomaaliya oo shahaadada qaatay sanadkan hadda waxaan rajaynayaa tiradii oo 10 laaban maadaama 10 jaamacadood la siiyay fursadii inay ardadii ay halka kan iyagu process gareeyaan oo ardadii abaabulaan oo application-ka loo diro Amity University ninkaasina waa program coordinator contact-kiisana waa kusoo siinaya marka information technology-gii dalka jaamacadaheenni jiray mid parallel ah oo sidaas oo dawladdu fulinayso yaa barnaamijka gacanta ku hay waxa gacanta ku haysa halkan wasaaradda waxbarashada yaa barnaamijka gacanta ku hay Carab oo ah wasiirkii taalinta sare waxa gacanta ku haya wasiiradii dawlad goboleedyada oo dhan professor aad baan kaaga mahadcelinayaa